دقيس يا الكسو دواد برنامج كفاق دادة تضباط كا دقيس يا البرنامج كفاق دادة تضباط كا وحن دي ربو كسارينا حيسادة كاد حيسادة لالكا سوماليا يكينيا ودينتو ودن بيوحا إركا إسكسي شريري يي حيسادة لبضا الدل يدو حرير كاد بالماسي ديادنا أوسيح ماني أرنتان واحي كادن بيتي كادي مركي دولاد كينيا حيقاد دي تلابوين دك دقاهي أو كيني إن إدادة فربضان السوماليا داي كعرودان تلابوين كاسو واحا ودن بيي جوجينتا ديارة ديه دولمات كتول كا مقدشي نيروبي ودولاد كينيا يدي بسوع لسي إن دادكا حيماني مقدشو أي مران وجير دبريدنا منيش اللغو بارو كدبنا نيروبيا أوسي قدبان دولاد كينيا يا طلبة ذاتي شرطين وسميسي سالو أمني هيا شيء ورعي دولاد سوصارتي عيا وحي كوتنونتي إن أرنتو أيو مقاطو ميت سياسة ديسان وعن وح أمني أشاقو كلا هاي سيدو كالمال مطور دولاد كينيا وحا أي تيزي دالك دالكا يودي دي حلبانا يوزيرو كترسم دولاد فدرالي غاي صومالي وشير وطيب دالي لها مقالدا نيروبي arintaas ayaa dawladda Soomaaliya waray ka soo saartay waxa ay ku sheegtay in laga wanaagsanaa isla mar ahaanta in ay ka xuntahay sida Kenya u dhaqmayso warbaahinta dalka Kenya waxa ay tabinaysaa in dawladda Kenya ay ka caraysan tahay dacwadii Soomaaliya ay Kenya ka gudbisay ee dhinaca xuduudda badda ee labada wadan waxaana dacwadaasi oo hadda taala maxkamadda garsoorka caalamiga ah ee ICJ ee dalka Holland la filayaa in go'aanka madanbeysa ay gaarto taa oo midkood noqon doonta in loo xukumiyo Kenya ama Soomaaliya dhulkaas la isku haysto labo professor Liban Hussein Ciise oo kadiga jaamacadda Muqdisho xiriirka caalamiga ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa waxyaabaha salka ku haya khilaafaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Jamal waxa weeye xisadda Kenya ee Soomaaliya waxa salka ah arrintii muran marambiyeedkii Soomaaliya iyo u dhexeeyay Kenya oo ka bilowday kolkii heshiiskii yaani waagii hore memorandumkii la saxeexay ee dib ay dowladda Soomaaliya ay u diiday baarlamaankeedu u diiday kadibna ay isku dayday in barinka ay ka faa'iideysato kadibna murankii uu ka dhacay oo madaxweyne Xasan Sheekh waafigiisu kolka la joogay ee dowladda Soomaaliya in murankii wadahadalkii kolkii uu fashilmay oo dhowr jeer ay wada hadleen loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee loo gudbiyey lahay midda ay ka daba joogtaa oo ay damacsaneed inaanan halkaas la gaarsiinin sababtoo ah markii si loojiga loo fiiriyo iyo qawaaniinta iyo sida loo fiiriyo yacni wax dokumenti oo xoog badan oo ay keenaysa ma jiraan walidaalika waxaan is leeyahay taasa asal u ah arrintu kolkay soo dhawaatay hadda waqtigii wejigii koowaadna soomaaliya ku guuraysatay wejigii kalena ma taqaanaa saadaashu waxay tusaysaa in xagga soomaaliya ay noqonayso marka taa ayaa waxay ka keentay in ay breshare xoog badan oo isdaba yaalla inay keento lacala soomaalida oo lagu yaqaano masalan ama caatifo lagu yaqaano ama waxyaalahaas oo kale arme dhici kartaa haddaad dhinacyada aada xoojiso oo meelo dhacyo ah ka gasho arme dowladda soomaaliya iska bedesha mowqifkeeda iyo iska bedelaan marka arrintaasaa u sabab ah yaani waxyaalaha daba jooga hadda sameynaysa Professor Liban waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixinayaa sida uu u arko jawaabta ay Soomaaliya ka bixisay markii qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi dabadeedna hadeen markii ay meesha bariyeen dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho markii loo diiday fiisaha dalku galka oo dowladda Kenya ay sheegtay in ahayd in marka horeba ay ka soo qaataan safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho taas oo dowladda Soomaaliya ku noqotay arrin u guba erunhaan waxay la tahay ficiladaas waa ficilo runtii tilmaamaysa leenta arrintan wajeer waa dowladdu way ka wada hadleen afgarad baa laga gaaray haddii arrimo amni jiri lahaayeenna markaabuu soo bixi lahaa sida loo controla inta way og yihiin amisoonba inta joogta waxay rabaan oo delegationa way soo diri karaan marka ma jiro oo arrimo amni ah hadda diyaaradihii ka waaweynaa ayaa hadda inta directa ah noqoto Turkish waxay doontaa mataqaana ha noqoto diyaarado fara badan baa ka baxa marka ma aha arrintaas laakiin waxay ka tahay arrimaha waa arrimo package haysta waaye ficilkan ay u qabanayso tallaabadii labaadna waxay ahayd in diblomaasiyiintii Soomaaliyeed la xanimo oo la yiraahdo ilaa wadaw natiijo soo qaadataan oo garoonka lagu sameeyo midda saddexaad waa midda xawaalaadka oo la isku dayay isla markiiba yacni la qaaday action intaas waxaa sii dheer oo iyadana sii dheer oo la og yahay xuduudda Soomaaliya marka la eego
in tay tay soo la soo galay oo ciidama ay soo galeen ay ahantidi Soomaaliyeed ee shirkadihi Soomaaliyeed isgaarsiinta meelahoodi aad wax la yeelay ee khasaare la gaarsiiyay hormood iyo Somtel iyo Amtel iyo kulliba waxa soo tan marka waa wax baaqay iswata oo cadaadis lagu saarayo waxa kale oo muuqata in maamul goboleedyadii iyo xiriir la leeyahay waxaad maqashay in xataa Soomaaliland hatta wabdi loo diyaarinayo waxaas oo tan waxay ku tusaysaa waa baakage lagu cadaadinayo xukuumadda xukuumaddana jawaabta ay ka bixisayna aniga waxaan u arkaa tii horena aad buu u fiicnayd warqadii hadda ay soo saartayna oo arrimaha ay uga jawaabaysayna waxay la tahay aad bay waxay u ahayd si diblomaasi ah oo dabacsan yaani u samaysay lana qofka dhigka dhinaciisa jira isaga fagfagta iyo sameynaya laakiin qofka aad oranaysa arintaada marka waxaa la rabaa in xasilooni lagu dhameeyo ani marka waxay ila tahay sida ay u kala duwanayn dadka ku eedeynaya dowladda Soomaaliya tusaale ahaan marka dalalka carabta qaarkood dhibaato loo geysto Sacuudiga oo kale Soomaaliya waxay inta badan la safartaa Sacuudiya ee Carabiya iyagoo luqadda kula hadlaya dalalka kale ay qabtaan tusaale ahaan tii Canada oo kale markii sheegtay in arrimaha gudaha dalka Sacuudiga loo daayo arrimaha dalka Sacuudiga laakiin marka ay jawaab dibadda bixinayso waddanka Soomaaliya waxyaabo quseeya ay ka dabacsan tahay midda ay dalalka carabta qaarkood dhibaato marka loo geysto ay ka bixiso arrinta maxaad ugu jawaabaysaa ana waxay leedahay yani masaalixda ayaa kala duwan hadda arrintan waa arrin oo muran naga dhexeeya oo si toos ah muran kara qofki kaas uu horjeeda hadduu isxanaajiyo oo kiis iskawaal uu bilaabo oo waxyaalo fara badan uu sameeyo waxa ah midda qaanuuniga ah marka hore laana waa la wada daawanayaa Soomaaliya igataa joogta oo maalin walbaba waxaa la rekordgareynayaa wixii dhaca eeyadiga joogta Afrikada jooga waxaas oo dhan waxay tilmaamaysaa marka in tallaabadaada si loo jiro inaad ku qaado oo aad tiraahdo saaxiibnimada waan ilaalinayaa laakiin arrintaas yaan la siyaasadeyn arrintan waa magacaysi waa sida laana wixii kale ee hadda aad qaadayso tallaabo kale marka Soomaaliya wixii hadda loo baahdo inay u qaado si ayra u qaado laakiin qolada tan waxay rabaa inay soo dadajiyaan xiriirkii wixii inay marka isla markii jab u yiraahdo si shacabka Soomaaliyeed marka uu dareemo xiriirigaas uu dareemo oo eeda looga saaro xukuumadda dabkeeda looga saaro Aadan Makiina oo ah qoraa ka faallada arrimaha gobolka kuna sugan waddanka Kenya ayaa waxa uu leeyahay inay jiraan warar warbaahinta dalka Kenya ay qorayaan oo ku aadan in Soomaaliya ay qorsheynayso in ay beddesho ciidamada Kenyaanka ee Soomaaliya jooga gaar ahaan Jubaland dibadda lagu beddelo ciidamo kale oo ka socda dalal ay Itoobiya ka mid ka tahay waxaanu sheegayaa in taasi sidoo kale ay khilaafaadka labada waddan ay cirka sii geyn karto midda kale ay haddana Kenya ay ka danqanayso waxa weeye Soomaaliya oo riixaysa dowladda Kenya ciidamadeeda inay isaga baxdo gobolka Jubaland oo lagu bedelo afar dowladood kuwaas oo ay kala yihiin dowladda qatar Ethiopia Eritrea arrinkan waa arrin qoran marka sidee baa khilaafaadka labada dowladood lagu xalin karaa waxaa lagu xalin karaa wadahadal socda dadkana ma aha mid shalay bilaawday 1935 buu bilaawday 10 sano socday ilaa 45 waa mid ay ku loolanayeen quwadii hore Ingiriisiga Talyaaniga oo hoos taagtay iyo Ingiriiska oo Noordanka marka way ku heshii waayeen xuduudina sida bay ku dhaafeen haddaba labada dowladood waxaa haboon intay isku hanjab lahaayeen qaxootigan xirinaynaa isliiga Soomaali oo 10 Soomaali weligeeri joogtay islii shalay maysan bilaabin way jiraan kuwa sharci darraha ku jooga Kenyan badan baa ka shaqaysa Muqdisho ilaa iyo Hargeysa waxaa loo baahan yahay garis baa la yahay walaalaa la yahay intaasoo sanadood ayaa maaragtay weligii dadku wada noolaa oo la wada ganacsan jiray Soomaalida 1500 oo kun oo Kenyan ayay shaqaalaysay oo maaragtay Kenya keliya gudaheeda Kenyana malaayiin Soomaali ah xitaa nin walba ninka kale ayuu ku leexleexayaa oo ku nool yahay garaskiisa ku taagan yahay siyaasaa loo baahan yahay in la wada hadlo bini-aadamnimada xuquuqda la eego kadibna go'aan iyo heshiis lagu wada dhameeyo sidii nabad waarta lagu noolaan lahaa
maadaama ciidamada dufro badan ee Kenya ka joogan gudaha waddanka Soomaaliya ayaa la isweydiin karaya saameynta amniga gudaha dalka Soomaaliya guud ahaanba gobolka waxa arintaasi ka warramaya Xuseen Macallin oo madax ka ah Maxkamadda Hiraal ee diirada saara arrimaha amniga iyo afkaaraha xagjirnimada ee khilaafaadkan labada waddan hadii ay ka sii xumaadaan sida ay tahay ama hadda sida ay tahay isan ka soo wanaagsanaanin dabcan amniga labada dal ama gobolka saameyn ayay ku yeelanaysaa sidaad ogtahay amniga caalamka dhan waa isku kala xiran yahay gaar ahaan gobolkana ku noolnahay oo dadka soomaalida ah ay wadamo kala duwan ay degaan u wada tahay haddii aanan amniga oo hadda aan fiicnaynba uu ka sii dari karo haddaysan wada shaqayn iyo isku kalsoonaansho aysan jirin AMISOM ay ku jiraan ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya ka waran haddii khilaafaadka sida hadda uu yahay sida aad sheegtay ama uusan ka wanaagsan sida hadda uu yahay ama uu ka xumaado caqabad noocay ay ku keeni kartaa hawsha nabadgelyo ilaalinta ay waddanka Soomaaliya ka wadaan dabcan kalsoonidii ayaa yaraanaysa oo dadka Soomaalida ay ku qabeen dhexdhexaadnimada ciidanka Kenyanka oo AMISOM ka tirsan sidaas ayaa waxaa dhici karta in shabaab iyo dadka nabadda diidan ama dowladnimada Soomaaliya ay xoogaysato diidan oo dhan ay arrintaasi marka ay ka faa'iidaystaan waxaa kaloo ay aada ciriiri hawsha u gelinaysaa beesha caalamka oo hawsha AMISOM isku soo duuduuday oo dhaqaale ku bixisa tababarro ku bixisa in wada shaqayntii labadii dhinac oo ay doonayeen inay si guud u wada joojiyaan amniga gobolka gaar ahaan kan Soomaaliya iyana caqabad xooggan ayay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya kaararka oo siyaasadeed ay haysato iyana waa uu ku sii yaraanayaan maadaama ay maaragtay qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya ay amnigeeda inay sugtay tahay ciidanka Kenya marka arrimahan oo isbiirbiirsaday run ahaantii waxaan anigu ujeedaa keliya dowladnimada Soomaaliya dhisideedii oo caqabad xooggan ku timaada oo haddaanan si degdeg ah intaan loo xalin oo labada dhinac aysan u arkin urgufta la isku hayo in ay waxyaabo ka waaweyn ka dhalan karaan oo ah saameyn dadka naftooda iyo maalkoodiba maadaama dhowr tallaabo ay dowladda Kenya qaaday ayaa waxaa haddaba shacabka Soomaaliyeed ay u dhigtaagayaan talaabada kale ee xigta ee Kenya qaadi karayso waxa uu noqon karo waa kan markale Aadan Makiin oo arrimahan sharaxaya talaabada kale ee laga feelan karo hadda waxa weeye waxaa soo socda doorasho ka dhici doonto gobolka Jubbaland ee hadda uu gacanta ku haya ninka la yiraahdo Axmed Madobe oo gacan saar lala Kenya maadaama ciidamada Kenya ay joogaan halkaas dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho aysan doonaynin isla markaana Axmed Madobe uu ka baxo meesha oo qalqaala loogu jiraa sidii South West oo kale looga saari lahaa qoladii hore ee Shariif Xasan ninka naasigana la yiraahdo waqtigaadu waa dhammaad ficilada ay dowladda Kenya ku dhaqaaqayso oo ay doonayso inay uga xanaajiso Soomaaliya ayaa sida uu qabo Barfaysar Liibaan oo xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay in labada waddan ay soo horfariistaan dabadeedna ay ka wada hadlaan khilaafaadka ka dhexeeya iyo sidii Kenya ay Soomaaliya markaasi ugu cadaadin lahayd inay kala soo laabato dacwadda ay Soomaaliya ka geysay dalka Kenya ee muranka dhinaca badaha ka dhexeeya labada waddan hadda Soomaalidu inay dareemeen arrintan waa arrin qowmiyadeed waa arrintan waa arrin wadani muxaafid iyo mucaarad ma kala laha xukuumaddii horena Soomaaliya meel fiican bay geysay inay maxkamadda geysay xukuumaddana inaysan ka tanaasulin waa wax weyn marka waxaa ilaahay waa wax lagu wada duuban karo Soomaalida oo dhan mid midaysa oo qowmiyaddii Soomaaliyeed oo dhan meel walba joogta midaysa ayay tahay laakiin waxa muhiima kaliya anagoo midaysan yaanan degdegin oo waxaa la rabaa arrintan inaysan ka soo noqon maxkamadda xaggeeda isa ka soo noqon laakiin hadba tallaabada qaado iyadunba ku ceebowso oo ku khasaareysa laakiin in madnimada in la ilaaliyo ayaa ugu muhiimsan madnimada la ilaaliyo taana hadda ilaa hadda inta muuqata isfaalaha Soomaalida iyo siyaasiyiinta noocyadooda kala duwanba aad bay yani in arrintan gardarro ay tahay ay u wada dareensan yihiin tallaabooyinka la qaaday waa dhici kartaa inay qaarkood yara dhaliilaan tahaan ay jeclaan lahaayeen in qaad kala joojiyo kan la sameeyo waxaasoo dhan waxay iska noqonaysaa furuuc laakiin targetkaaga
ومحكمه اني سمد لها اي صون نقن مركا وخي رتا ان ميل سوودا فريستان مركا ميل غو فريسا كا ودا هذا شهر في لو سولينها انت فيليه يا اوغو مهمسان وحا كلو لس ويدين كرا sida aad hore uga dhawaajisay dacwada badda muranka kala dhexeeya Kenya waxa ay heegaysay 2014 oo dawladda tan ka horeysay ayaa geysay marka inta wixii ka dambeeyay xirirkoodu wuu wanaagsanaa oo sida hadda uu yahay uma uusan xumaanin marar badanna talaabooyinka Kenya ay qaaday waxay ku soo beegmayeen xilli Soomaaliya ka hadashay arrimo shidaal tusaale ahaan shirkii London ee dawladda Soomaaliya ay ku soo bandhigaysay shidaalka iyo xirmooyinka shidaal ee Soomaaliya oo safiirkii Kenya ay u wacdeen kii Soomaaliya ee Kenya joogana ay yiraahdeen bal dawladda la soo tasho hadda markii xilbanaanada la xanibayay iyo wasiirada xilli sharciga patroolka Soomaaliya la ansixiyay baarlamaanka ansixiyay ay ku soo beegantay marka mal oran kara Kenya waxay ka dhisan tahay maxkamadda ka soo koow dhaqdhaqaaqa shidaal ee Soomaaliya ay wado ee runahaantii dhaqdhaqaaqa hadda oo Soomaaliya oo shidaalka la wado yaani iyagu Kenya hadii ku doodayaan meeshii zoonkii oo dispute-ka iyo muranka uu ka jirnaa kuma jirto laakiin waxa ay ka qeylinaysaa hadii Soomaaliya u furanto oo mabqaana xaq shidaal iyo dawladaha shidaalka daneeya oo energy-ga daneeya ee heer Yurub iyo dawladaha caalamka oo dhan waxay noqonaysaa Soomaaliya meel muhiim jidan ah hadii ay ku darsato marka inay ku guuleysato maxkamadeena waxay keenaysaa marka awood iyo garaangal farban ilaana shidaalka kan dawladda farabadan ba ilaashanayo marka Soomaaliya waxay yeelanaysaa awood farabadan laakiin haddii taqmataar xaqaas aysan sameynin oo maxkamadda la iska sugo maxkamadda xataa haddii wax soo saarto waxa la leeyahay maxkamadda waxa la sameynayaa fulinteedii ayaa haddana waxay qaadanaysaa waqti boqolaal waxa jira go'aamo ay soo saartay oo aan la ogolaan hadda waxa ka mid ah Ethiopia arintii badmi ee ka dhaxaysay Eritrea goormay maxkamadda hore loo soo saaray laakiin akhiraan ma ogolaanshihii mar dambe uu ahaa laakiin dhaqdhaqaaqan wuxuu keenayaa haddii meelo badan shidaal laga baaro oo dawladuhu inay dhinacan kalena u soo dhaqaaqaan oo marka iyagoo haysta sharciyadii maxkamadda caalamiga haysta baaridiina lagu sameeyo marka waxay noqonaysaa arintooda arin soo afjarad laakiin arinta haddana waxba dhaqdhaqaaq oo shidaal aan aynu jirin arintu waxay iska ahaanaysaa xataa haddii maxkamaddu soo baxdo waxa weeye meel ay weli ee duqduqayn karaan oo ay rajo ka leeyihiin taa waxay u yara aamusnaayeen saas bay ahayd laakiin dhaqaaqan waa runta dhaqaaqan oo shidaalka mar allaale marka Soomaaliya bilowday waxay soo jiidanaysaa indhaha caalamka waana meesha meesha ka dagaalamaysa Kenya waxaa jiray shacab aad u badan oo Soomaaliya iyo Kenya bay isugu jira oo u ololeynaya muddooyinkii ugu dambeeyay baraha bulshadana isku dhaafsanayay in ciidamada Kenyaanka ee Soomaaliya jooga waddanka Soomaaliya ay ka baxaan balse arrintaasi ayaan ahayn mid fudud sida uu qabo Xuseen Macallin طبعا waxaan dhex jiray majiraan laakiin waxa ay muuqataa waxa ka sokeeya aqabada farabadan iyo waqti aad u dheer ay u baahan tahay in ciidan hawl noocaas saaxib la joogay in uu baxo oo ciidan ka baxo sidaasna cidii badali lahaydna hawsheedi la helo waxaan ognahay in ciidanka Soomaalida ah aysan ilaa hadda ku filnayn in ay amniga dalka iyagu la wareegaan inkastoo qorshaha la wareegidda awoodda dalka uu yahay qorshaha beesha caalamku ay waayadan dhan ay karkarinaysay laakiin haddana awooddii oo ciidanka Soomaaliyeed weli diyaar ma aha markaba waxyaabaha jacaylka oo shacbiga ama caadifada labada dhinac jirta kuma aada xiriir anaga say la tahay ulama laha xaqiiqaadka dhulka yaalla ciidanka Kenya Soomaaliya waxay soo galeen iyagoo aan ka mid ahayn AMISOM goor dambe ay ka mid noqdeen ciidanka wadaadanta midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM sida warbaahinta dalka Kenya qaarkood ay baahinayso dawladda Soomaaliya waxay doonaysaa in ciidankaasi Kenyatiga ahi ay ka baxaan deganada Jubbaland oo hadda maamulka deganadaasi uu khilaafad dawladda Soomaaliya kala dhexeeyo marka iyagoo aan AMISOM ahayn haddii ay waddanka Soomaaliya soo galeen hadda iyagoo AMISOM ka tirsan inay si fudud waddanka Soomaaliya uga baxaan arrintaas macquul ma tahay waa su'aal aad maartay umug weyn jawaabteedana waxaan isleeyahay daqiiqadii 2000 laakiin Kenya Soomaaliya markii soo gareysay dana Kenyaan ay soo gashay nabadgelyada Soomaaliya oo soo gelin nabadgelyada Kenya iyo arrimaha kale ee xiiseynaysay soo gashay
كدب نخلنسي لسح ولويل ما عرفتي شرعية إيو مانديت ولسلوقي هاي هذا أنا كبحد إذا إيو بتديد إذا إيو حاصلا إذا ملك دولة كينيا تم إيواجي أوتينت ولي كمان ضمانين سانس لي هاي ولي واجرا خلافات كأنا جوده هنا ووحيالها في عكرينايا ومعركتي إن أي دولة هاس الشيشية ودنها أيو قار كان يلح إن أي أحنت أي كفا إيديستان أي سورة قلت هاي مركا وحانس لي هاي جوابتا سؤاشان محي كوحة بونت هاي إن خلاف السومانيك أحلى يريو في و أي سن أنقل أن كان على نصف صفتي أم أن كان على نصف صفتي إذا مر إثيوبيان كأه وأن قلنا تاريخ هذا إيو ماركتي في ذا هذا التاي ما أنت هذي بدأ شد ريس بدأ نش بدري كفا بس واحد صدام وحاكا ولا أحسد عن قبو إن خلاف الصومالي على يرايو في بنحش الشيء الناس ودوس لها عن ماركتي كذا في رادنو haddaba si loo dhameeyo khilaafaadka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya oo dirisa ayaa waxa uu soo jeedinaya Aden Makena in dhinacyadu ay wada hadlaan isla mar ahaantaasina ficilada dalba dalka kale uu ka xanaajinayo la joojiyo oo ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada gobolka waxa lagu xalin karaa wada hadal socda dadkana ma aha mid shalay bilaawday 1935 buu bilaawday 10 sano socday ilaa 45tii waa mid ay kullu lamayeen wadii hore leysiga talyaaniga oo hoosta haystay iyo ingiriiska oo noolanka marka way ku heshiin waayeen xuduudina sida bay ku dhaafeen haddaba labada dowladood waxaa haboon intay isku hanjabi lahaayeen waxay ku waan celinaynaa isliiba soomaali oo toban soomaali waligeedii joogtay islii shalay maysan bilaabin way jiraan kuwa sharci darro ah ku jooga Kenya badan baa ka shaqeysa Muqdisho